سياسيتشا مع يوسف سهل وحو كميدي هاي لان يرتا سياسة دا كتشرة حانو وحكوه ديني قاب كواركو حلو ريشنتا او سمية قدوميها برلمان كسومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحانو كغتشوا بيسيدة تان روحانتي قوان كاو قاتيجي سينما دا وحموشنا يا رنتي لور قضب وحكم إذا عبد الرحمن إنا إنه هاي شخصي حلش عل أما شخصي رنتي أيكو أبو رنت هاي ما مشعل فربضن روحته موجي تنازل وحنا شكله أنا جوان كاين وهو كسبان ضانة ببلارتي يا شعبيات فربضن هلك مرشحين دقيسة طلابك استوي قادان أيكو أيان تاجريال فربضن أرنك لبعض وحقفك للدراما مركو باسكيو هي بنيو markaasun baa runtii qofka wax qabadkiisii iyo wax qabad la'aantiisii soo baxda Cabdi Rahmaan runtii waa shakhsi bulshada reer Soomaaliland maamulkiisa iyo taladiisa in badan ay wax ka arkeen wuxuu golaha soo maamulay taymkii ugu dheeraa sidoo kale wuxuu ku soo beegmay xilliyada ugu adkaa golaha waxa xusid mudan in xilligiisa la ansixiyay xeerarkii ugu muranka badnaa waa wax aad u adag bulshooyinka caalamka saddexaad ama Afrika een baarlamaan noocan oo kale ah oo inta soo xubnood ka kooban kontrolkiisa iyo maamulkiisa run ahaantii waa wax aad iyo aad u adag waxaan la socona baarlamaanada adduunka walba si gaar ah caalamkan lagu magacaabo caalamka kubad inay ka dhacaan badan mashaakil sida gacan qaad iyo wax la mid ah Cabdi Rahmaan wuxuu awood u yeeshay runtii inuu kontrolo golaha intii uu talada hayay sidoo kale waxaa lagu xusanaya xalintii khilaafaadkii siyaasadeed ee waddanka ruuxay sanadii 2018 ilaa 2019 kuwaas oo ahayd mid uu xakameeyay ku jirto diblomaasinimo iyo geesinimo farabadan sidoo kale waxaa lagu xusuusanayaa qaybta libaax ee ku lahaa qabsoomidii doorashooyinkii 2019 kuwaas oo runtii qaybta ugu badan ku lahaa markaan soo ururiyo run ahaantii kaba soo goyn karo ama ma soo koobi karo wax qabadka Cabdi Rahmaan la xusuusan doono waxaan ku soo ururinayaa inuu ahaa shakhsi awood u yeeshay inuu runtii sameeyo waxyaabo fara badan oo taariikhdu xusi doonto arrinka labaad Cabdi Rahmaan Maxamed Cabdullaahi fariin buu u diray dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay shacabka reer Soomaaliland oo macnaheedu yahay Cabdi Rahmaan xilka madaxtooyada ama madaxweynahana markuu ku guuleysto inuu mandate-ka iyo muddadiisa ilaalin doono oo saasi kale u wareejin doono waxa xusid mudan in aan jirin Cabdi Rahmaan wax ku kalifayay xilligan inuu hortago golaha oo wareejiyo gudoomiyenimada kaliya waxa weeye tanaasul iyo furfurnaan iyo dareensiin inuu shacabkiisa dareensiinayaan kursiga aad u jecleen run ahaantii waa tallaabo geesinimo leh oo Soomaaliland runtii ilaa xad bay sumcad u soo jeedi doontaa siyaasiyiinta kale waa inay ku daydaan waana tallaabo ku deesho mudan arintaasi runtii shacab fara badan iyo taageero fara badanna marasho xun uu ku kasban doono ayaan rajaynayaa